بي قشاي إن إلهي أتوبت كنتو وحبدا أي كتوبت كنتو ولينا ما أركي يدو كتوبت كنتو يدو سي إبدا عديك إيسان أركي بيلاي باي بكوس أدي واحد بلغي يا بابا إن ويل كان أي نعيسو إلما قروح بضم قردالو يدينا واحد لغو انتحاما إيدا شو مركا هو قف بانو أركا مانا كوراعي لداسو ماليين مركا وانا ماي لكن معني علمي إلهي ساقا مسورة يعني واحد دلان دونا إلهي با أكسومان حتى ملق موغا ملق مركا تكو أفوف للي يعني بيسا لابرا مركا قف كان واحد الله قري وحو دلي دونا يسورك إلهي ساقا مسورة وحو سين دونا ساقا أك مركا قف كان مردي كرسومان قف قرحونا قرسانا يا قف قرحون وإن وإلا وإلا إدشا you cannot say someone ma dhikartid waxa laga yaba ma dhisaani adoo qof qurxoon ay isqabtaan hadana in markaysa macne ilmo aan qurxooneen aad dhashid waxa laga yaba adigoo qof foolxun ay isqabtaan waxa laga yaba in markaysa ilmo qurux badan aad dhashid macne sawirkaasi qaybka ku maqan ee ilaahay uu iska leeyahay isaga ilaahay horta isaga suurada soo sawiray soomaan markii hore ilaahay baa awuridan iska leey qofkan waxa laga yaba qof kala dhimanba inaad dhasho waxaan ilaahay ba abuurtiisa iska leh gafna way horta wixii ilaahay ku shaqaleeyay in la dhaw ani waxa saaraba waa gafka ugu weyn waa sababta you never know ma ogid adigu waxa aad tahay iyo waxa aad dal doonto iyo waxa cunid doonto iyo meel bari xataa waxa cunid doonto ma ogid cuntad ma qaxir mi doonta ma dhiman doonta ma qadayn doonta you never know ma ogid marka qof inuu dhaho ani waxa aan sameynayaa waxay ku tusay waxay tusaysa inaad awood adigu sheeganayso oo adigu cilmi qayb ogtahay taasna waa waxa laynaga xaaraantiinay waana midda u baahan laakiin jaahilnimada inagu badan hadda ana waxaan u haystay in soomaalidu wax baratay wax la socoto wax fahantay laakiin aad baynu jaahil u nahay dhinaca ugu liidanaa moogta marka qalab weyn waay qalab weyn waay qofku inuu dhaho waxaasan anigu helayaa qofkaasaan dhalayaa gabadhaas anigu waan dhaliilayay waana dhaliilay barnaamij baan ka sameeyey waana dhaliilaya gabdhaha soomaaliyeedna waa ka waaninayaa waxaan leeyahy waxaasa gafka ha ku adin gafka ilaahay waa kaa yeersiya kaagamase tagay soomaalidu dhahda gafku sidiisaba waa xun yahay midda kale haddiiba gaf adoo gashay haddana ummaddii ay ku wada habaarto ama lagu fiiriyo ama qofkaasi nafkiisa uu kaa naco ilaa qofka ilaahay uu karaamiyo qofku karaamuu leeyahay si kasta wax kastuu yahay karaamuu leeyahay qofku ilaahay baa karaamiyay karaamadiisaas marka waxaa laga yaaba in dhaawac kugu gaaro marka wax badan oo laga fiirsado oo inoo caadi inano waxaasna waxaa keenaya walaal fiyoogii baa meesha galay hadda gabadhaas waxay ku leedahay nin dhan wiil dhan oo dhalinyaro ah oo gayaankeeda oo walaalkeeda oo weji iyo walaalnimo xataa baan ku kala haray waa ishalana isu doorana maantana aan ku kala tagnay af qurxun intay ku dhiilay waxa ku leeday fiyoog fiyoogo maalmo laga cishan kara hadda waxaa arkaa iyadoo eber laga dhigay oo bini aadan wuxuu ku siiyey laguma dhergo bini aadan wuxuu ku siiyeyna waxway uu kaa qaataa ama uu kugu libseegta haddii uu kaa qaadan waayo xagga marka waxaa ka fiican waxa ilaahay ku siiyey iyo waxa ummaddaada sida aad u da wax la tabcadana dadka ugu fiican iyada nafteedana dhaawac bay u keenaysaayo dawlo mustaqbal bale waa gabar yar mustaqbal bale nin kastiba beri uxulee tan waa danaysata ama interesti bay kugu fiirinaysaa marka adiga naftaadana lama dhaawaco ummadaadana lagama dhexbaxo gabdhaha soomaaliyeed marka waxaanu joognaa kowda luuliyaan joognaa kowda luuliya marka la gaaro dal iyo dibad waxaanu aragnaa dad fara badan oo calanka buluugga soo qaadanaya ma arkaysa macnihii ku faanaya shucuurta muujinaya waa wax wanaagsan laakiin sida calanka aan u sidanno wadaniyadda iyo qabyaaladda middaan ugu badan haddaan runta sheegna shacabka soomaaliyeed haddaan nahay inaayar wallahi bilaahi munaafiq baan u badannahay munaafiq baan u badannahay waxa weeye been wa waxaasad arkaysa calankaas iyagaa san iska rabaan tii guriga ku cidlootay oo loo diidi jiray inay dibadda u baxdaa maalinta aad ninku soo fasaxaan tii ninkii qarqadaha ahaaye maseyroog ah u qabay guri ku xirayd kuwii kale oo meel ay aadaan iyo daday dhex galaan la ayeen waa maalin oo maaragtay laysaga soo baxo laakiin maantaoo kaleeto soomaali been bay isu sheegaysaa maalintaas ma aha wadaniyadda lagu sheegayo wax weye waxaad ilaashato calan aad ilaaliso xornimo aad markasta ilaaliso waqti kastana kuu taagan ood ku xisaabtanto ood u dabaaldegto inta laga gaarayana aad ku manafsacaado laakiin innaga waxaanu waa show of way waa halagaa sheego waa halmarka soosooma dhigi karno macnaha sida aad sheegayso waa show off ama ostentation wadaniyadda hadday naga dhab tahay calanka sida aan u sidanayno show haddaysan naga ahayn wadooyinkeenaan dhisan lahayn baaboorkciidamadeena iyo beri iyo mani diyaaradeena gaafwareegi lahaa cadaaladeenaa shaqayn lahayd webiyadeenna dalkeennaa sharaf ku yeelan lahayn aan ku wada noqon lahayn nabad iyo cadaalad iyo sinaan ayaan ku wada noolaan lahayn
أدون كان وحلق بسن لاين بيرهن بدهن يورشدهن أيانو سميسن لاين مدك على كود اللولي النفس الدهدة معنيه علن كان بلوغا مركان قادان إنه واسكود دلبينا صومر دي كرنا صوبتي تاي وحاث ضدك قار معنيه يقو قبيل بونينا يوحيد أن عبدالله عيسى كيني علنك عبدالله عيسى علن مكينين إيه علن كماركيس أفرطن يسدح دي مركي قميستان للدرعي لبا علنا تاقنا أو كليئة علن وداد إليهين أو معنيه مرعط أه وداد دا صوفياشا مرعط أيه لحين جرين لأنه صوفيانا هين مركي هوري يعلن معني دمن بلوغلي أريك دمن بلوغلي وكي ما ده بور إيل ماشي ليه ده ما بور هيب وحدي جرين ده كي مركاسي معني دق دقاقي دمن بلوغلي مرك دمن بلوغلي على كان بلوغي ولا جدين وكون سجال بقول أفرتنا يسد حدي مرك حتى على كان بلوغة أيانو سي كلا قبيا لدينا صومر دي كرنو تاريخ بينان سمينا معني تاريخ رونان دوغنا معني وحبا يسمو قولين تاس ما يسكع دينا لك حدينو مودانية سيغانا إنو ما عالن كاس كلية ما أنت ميشان جوغنا ما جوغنين قبيل بينو يسود لينا عالن بين ودانا حدو عالن كان نفكيس عالن قبيل كي كغبت بانين وضن ظلمكي إسكاقا دينين وضن هرمر كوهرين محلو سوكر دي عالن محلو سوكر دي مركا وامد داس وايه وقا إنيمو وحايا هيتوي ماشي وغنى يري جيران دبن بلوغلي محي ولا جيدان ما قف دبن كيس بلوغ اجرا محي ولا جيدين دكاس ودانيين بحاين وحي ولا جيدان كان رسمي اه امد اسكو هاي انو عانق كاس اي وطان قوية دبن بلوغ لهاس انو يه لكن امد اس اي امد المان تدوكتا سخوا اسكو مالا هدئنا لك ودكاس دب خبيل ماهين دب قرم بحاين دب قديد بحاين هذا تاريخ لو أكتر ما كدي بلورة وصار ما مقله نبى نندى هاي نك سواء قوم بدي يعني قال يجيب الدل متبى وقتنا قاي متبى سنين يال هذا يفهم تاعي وان تاريخ داس مركا هكا واحد كتوس إيسا دتك هاد الجوعة يدتك كاسو إني كردون في عناين دتك كاسو رباديها هذا قبيل هاي سود لا مرمر ولا استقالة لكن والدنيا دا والدنيا مركي الله ده والدنيا ده أجري لا هو أنا أحاول ببين لك شيء يعني والدنيا ده ببين لك شيء يعني كنا قنية نضيفه ماركيس هذا الجيل كهذا جوجا من مودة أما هبور بور نادانو أما عاتها النقدانو إن أي ك تبر ضد نمير يهين كوي كوري تصالح المية هرا سدد جركا أربع راع جرين جيل حتى سجل جركا أما وراع جري لا بقى لا درسن جري بيه صار دانين جرين يدو أبيوس أنا هاينا أنا نو قايدانين لكن كو هذا جوجا يجو سدد تمن جرة تدوي تمن جرة إن قانت لقى هايو ولا إلاليو أو إسكندر هايهين أري عربات كي كعب صدان مركب قارنا أري إيه سلامان سؤال كم ياب ضل كذي لقيه إسكتي يا معهنا درس كتي يا مع وعهين إسكتي يا هينا أكوش يا جاية المحاس أكشي إيشو إتدب الجرك يسددك دتك كوا أفر جرب دتك كوا في عندنا وح وح كينا يي والد كبر بارناي والد كبر بارناي هذا هو يتهاي يهدي أبو ويلي هاي abis ba garab taagna oo markuu maanta uu dabka ka leexdaba wuxuu bari jiray habka isaga waxa laga rabo iyo waxa markuu weynaado laga filayo gabar haday tahay hooyadeeda waxay tusi jirtay waxa laga rabo waana mid keen jirtay in la istamadiyo oo reer hebel ninkaasu waa nin waraatan gabar nooga doon gabadha hooyadeedu waa hooyo wanaagsan wixii keen jirwal kuwan iyo kuwa marka farka soo toowaa u dhaxaya soo mid labaad ilmahan hooyada waxay baraysaa reer hebel iyo qabiil ama waxbay ku aqaanaysaa aabihiina maba ka warhaayo intu subaxii halkan cilaamad saarto hadii sugajoogaba oo koob beer oo jaha saarto uu makhaayad balisanayaa maanta dan marka uu yimaadana kaylo iyo ama maaragtay wixii uu maantana soo arkay oo halkan uu falanqaynayo uu la soo noqonayo marka tayadan waxaa ka qaaday ilmuhu waa ilmihii sidii loo kori jirayna u korayo wixii laga wada kiri jirayna kasoo bixila laakiin waalidkii baa kala duway sistamka ma aha waa waalidkii ayaa kala bedelan
وأي كان يجب على بلوسرة يجب على إلمين لها هو أصلا إيه قيمة لها إلما قيمة بدنا نوصلها ده سريعة أنت بس الوكل دوين وأي هي باركي سوى كوم هاد نقينا نظيف يوسف قرن وقت قيمة هي قيالة ولا ليال الكاسي وحانو كسو قبقبيني برنامج كان عاوة نظيف يوسف قرن ماركي سي مرتدة اي نوغو هايد وحاكو الرئيي سيد عبد الرحمن اياكو الرئيي وماركي سي ان بدن رنتي مع وح بدن ان كفائدني نكاسي وانين اقون له ماركي سي مادي الديني بلاقنا الهي اوسيي الهي ما شاء الله عود كيسا اود دايو اي عرب كيسا نظيفنا كمان اللي دتا واقبر ماركي سي قاريد او افري طبنات او حنيه كوسكوس ما دي كره ناس كوسكوس ما دها نينكيدا ورا لغرينا يا يا عرورتيد عفوا ولا ليال هلكاس ان كوسو غبغبينينا برنامج كينا ددك غدال كاسو غلايو مدحوينها سوماليا شركي انكرا شيكدو وху او بدلي نما يهو حدي سومالي لان هشيسكي لغا نكونايو هلو سو وريجيو ماركيس هوبيو بداسي ماركيس معني دكده هوبيو او ان ايتوبيا اكسس ان كسينايو شركنا waxa la isugu tagay ethiopia inay ka noqoto heshiiska hore somaliya madaxbanaanideeda banaanka ay ka marto isla markaana heer caalami dakada ay rabto heshiis ay kala gasho dawladda federaalka iyo maamul goboleedka markaas dakada ay rabto ku yeel raalina ka ah marka xisaabta meesha ay maraysa beesha caalamka waxay leedahay war somaliya hal la dhaafo maslaxadooda ay ka arkaan iyaguna beesha caalamka hal la daayo wuxuuga iyaga iskale iyo madaxweynaha somaliya oo leh war Ethiopia ay kaalay dakada access military ga keenso kulli maraakiibtii malka maalta Ethiopia way soo dhaqaaqeen maalmo ka hor sidaad ogtiin marka Hassan bay wax isku ogaayeen miya ma ogi Muqdisho geela ayaa jooga haduu san ka bixin inta aan live ku jiro hawlo badan buu wadaa jabhad ayuu aasaasaya jabhadaasina waxa weeye markayse control wixii dantisa markayse ka soo horjeeda ayuu rabaa inuu kula dagaalamo Soomaalnimana u bidhaamiyo halkaas aan ku soo gabagabeeyayna kooda luuliya ayaa la jooga anuu kooda luuliya hanbaliyan leeyahay waa hore waxaan macnaheedu uga tiriyay eray kooban abwaan ma ahi waxaan dhahay karkaar garowe iyo kontroolka mudug ilaan kooda luuliya ma ahan markayse markii gobolada waqooyi ay xoroobeen mana ahayn laba dowladood oo isu tagay calanka buluug geysteen labadaba laakiin waa markii gobolada koonfureed xornimada ay qaateen 26kii Juun gobolada waqooyi ba qaatay 72kii Djibouti ba qaatay kooda luuliyana koofur ayaa qaadatay ku laran macnaheey markii ay midoobeen ku astaysan labadaasi munaasabadood waa marka waxaan ka eedey karkaar garowe iyo kontroolka mudug kusimaheedaasi galgaduud iyo kala baydhka Hiiraan kama marmaanka shabeelle يعني يكالحنتي حمر كوية برو يكسماية داقو تالو كايدات كاباي يبكولون كهرين كلي أسايلي كتواري هوستي دا يكما مارمان كا قدو كود لوليا وكولكي كوري قميسيقو اي كور إساقا قادين كونفورتي يوقويي كلا كرانتيلنانا كورسيقو دو مد نقضي كود لوليا ساسان دهي marka kullay hanbaliyan leenahay laakiin munaafiqad baan ugu badan macnahe calankan buluuga ah macnahe kooda luuliya kaliya la qaadanayo 26ka Juun iyo macna ma sameeyneyso waxa loo baahan yahay wadaniyada si dhaba in looga shaqeeyo afka in la ilaaliyo diinta in la ilaaliyo dadnimada in la ilaaliyo Soomaalnimada in la ilaaliyo wadanka in la ilaaliyo dawladnimada inaan ogolaano isxukun inaan ogolaano taariikhda inaan runta ka sheegno يعني تاريخ of online in aan loo sameeynin qabyaalad daraadeed dalaqdam ayaan ku ciidayna ani kulli dalaqdam aan saaraya insha Allah heesti dalaqdam aan sameeyay taas aan ku tuurnaaya aniga caawa kooda luuliya dalaqdam wiilashii gabdhii oo tartamaya ayaan rabaa in aan markaysay si daayo biidnillaahi baari dalaqdam heestaasi waxay markaysay qayb ka tahay heesihi horta ereygaasi gabar aan noo keentay gabar ayaa noo keentay dalaqdam gabadhaasi dadkii oo dhan ayaa ma arkaysay qaatay anagana markii dadkii oo dhan ay qaateen heesan ka sameeynay marka dalaqdamta laakiin niyo waxaan arkay macni naaga badan
oo isla markii la soo kacay oo waaweyn kuwa baabuura saaran kuwa shacab ah maxay maxaa ku dhacayaan isla dalaq dam dalaq dam dalaq dam ka yareysa meel walba dalaq dam